السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي محمد فارح. ما أنتي تقول وحاربنا إن أنك هذا النوع تلال كوفيد 19 أم عبق طبعاً يستقال تلال كيسة. بليه إلى صعدة في وحالة تلال أي قيبها كل الدول دتك وحالة صعب لابي كوجي دتك كوين تدبعتني شنجر هذا أنا دقي أيها وصل صعدة جاي وحالة جاي لحدين شنجر وحكوين هذا أنا هوس أيها الصعدة جاي كنتن وحكوين هذا أنا هوس أيها الصعدة جاي إلا على كيني اللي حتى من جري وحي كوين قيبا كلا دوان ايا كوغي تلال كلا اغلا بليه هوري او لسو دافاي سيدا وحاكمة دهد سراكيشا ايا كمة دهد وحاكمة ده هادتك كشاق ايو دي كيرادا وحاكمة ده هادتك دوحا لغا بدلو وحاكمة ده هادتك حبالها مقابورها متكادو غراني سيد كشاق ايو نوعو كلا دوان او يعني دتك ايا لتلال ايا تلال كمركا سيطول اقلمي لكن ما داما هاد وحالة بلابي mass vaccination oo macnaheedu ay tahay dadkii badankood oo yaani hadda in ay talaalka u qalmaan qof kasta oo ka weyn 16 jir ayaa hadda talaalka la talaalay marka mareekanka dalka mareekanka waxaa jiro saddex nooc oo talaal ayaa hadda jiro oo saddex warshad oo kala nooc ah soo saartay waxa kamid ah kow Pfizer mid kala dhahayo marka iyo waxa mid kala badna waxa waa Moderna imidka saddexaadna waxa waa Johnson & Johnson marka waxaan rabaa in aan uga faa'iideeyo jaaliyada Soomaaliyeed oo ku nool qaybaha ee ku nool dalka Mareykanka waxaan rabaa maanta tola in aan ka hadlo talaalkan maxay kala yihiin muxuu yahay wax tarkiisa waxyaalahaas ayaan rabaa in aan taabto kow aan ku bilaawno Pfizer ka waxa waaye waa laba jeer ayaa talaa qofka la talaalayaa waxaa loogu talagalay qofka ka weyn 16 jir ayaa loogu talagalay talaalka koowaad marka heshid waxaa u dhaxeeyo 21 maalin marka aad helaysid talaalka labaad waxaa waay wax tarkiisa ama effectiveness kiisa waxaa lagu tilmaamay 95% ayaa lagu tilmaamay wax tarkiisa midka labaad oo Pfizer oo ah Moderna asagana laba jeer ayaa talaalka la istalaalayaa marka koowaad marka aad heshid waxaad sugeysaa 28 maalmood ka bacdi ayaa talaalka labaad u qalmantaa Madonada waxaa loogu talagalay qof kasta oo ka weyn 18 jir Madona waxtarkiisa ama effectiveness kiisa waa 95% ayuu waxtarkiisa marka aad labada talaal qaadatid waxtarkiisa oo Madonada sida Pfizer ko kale marka aad labada talaal qaadatid waxtarkooda waxa waaye 95% midka oo saddexaad oo ah Johnson & Johnson asaga waa hal jeer ayaa loogu talagalay qofka inuu istalaalo waxtarkiisa asagana waxa waaye 95% akhbaartaas waxay ka soo baxday qolada caafimaadka ee CDC-da iyo FDA-da ayaa akhbaartaas waxay soo saartay bishii saddexaad 2021 talaalada noocyahaas ayay kala yihiin dalka Mareykanka saddexdii maalin hadda la soo dhaafay yacni tiradii ay soo saareen CDC-da waxay ahayd waxaa la dhahay talaalka koowaad waxaa qaatay yacni dooska koowaad waxaa tira in la'eg 107 million oo qof ayaa qaadatay talaalkoodii koowaad 67 million oo qofna waxay qaateen labadii talaal oo yacni labada shaad ayay qaateen taas waxay ku tusaysaa hadda dalka Mareykanka in uu yacni u soo jeestay oo tirada oo dadka yacni talaalkaas qaadanaya oo hadda nambarkii kor u sii kacayo ayay taas ku tusinaysaa qaasatan aniga ahaan iyo dhalinyarada saaxiibadey waxaan ka saacideynaynay dadka jaaliyada ku nool Columbus Ohio in aan balan u qabanno sida ay u helaan talaalka waxaan taasna nagu dhalisay dad maadaama oo yacni waagii hore hadda la soo dhaafay bishii hore la soo dhaafay kale dadka waaweyn kali ah loogu talagalay iyo dadka xanuunada qaba sida sokorta oo kale macaanka type 1 iyo type 2 oo kale iyo dadka adiga yacni ayaa loo ogolaa inay qaataan maadaama yacni ballamahaanay tool laga qabsanayo internetka online laga qabsanayay taasi waxay keentay caqibad oo dadka waaweyn ay ballantii ay qabsan karin maadaama ay aqoonin sida loo isticmaalo qaabka kombiyuutarka looga qabsado ballamaha marka taas ayaa nagu dhiirigelisay in aan u istaagno jaaliyadeena dad khaasatan dadka waaweyn in aan ka saacideyno ballamaha sida ugu qabanno oo yacni uga faa'iideystaan talaalka dad badan ayaa jiray oo yacni doonayay in ay talaalkaas qabsadaan laakiin ay aqoonin habka ama qaabka loo qabsan lahaa ballamaha taas ayaa waxay ugu dhalisay aniga iyo saaxiibaday in aan u istaagno community-geena oo aan ka saacideyno
dadka waayeelkeena sida ay u heli lahaayeen tallaalka. Alxamdulillah, hadda inta aan ogahay tiro ka badan 500 ayaan horta ogahay oo yani aan oo la talaalay jaaliyada Columbus yani oo Soomaalida degan. Taas waxay ku tusaysaa in cabsidii ama huuhaadii jirtay ee hadda hoos u sii dhacayso waxyaalaha qaarkood oo community-ga dhexmaray waxa ka mid ahaa cirbadaanay toole waxa laga suubiyay viruskii laftigiisa ayaa laga suubiyay wax kale waxa ka mid ahayd in ay dhahan cirbadaanay toole oo koronada loogu talagalay waxa ku jiro chip oo yacni sheegayo meesha aad maraysid meesha aad joogtid ay huuhaadaas ayaa jirtay waxyaalaha qaarkood oo madaxdana suuqa hadalka ku jiray oo xakamad ahaa in ay dhahan cirbada koronada laftigeeda waxay leedahay yani qanziirkii ayaa ingredientiga qanziirka ayaa ku jira ayay sheegeen markaan la tashanay dhaqaatiir oo aan weydiinay su'aalahaas waxa soo baxay in ay waxba ka jirin ay cirbadaasay toole oo laga suubinin qanziir ayay soo sheegeen waxay cadeeyeen in oo cirbadaasay toole coronaviruska yani wax ku chip uu qofka la gelinaynin ama taas ayay noo cadeeyeen su'aasha kale aan weydiinayna waxay ahayd yani qofka marar badan ayaa ila soo xiriireen dad jaaliyada oo Columbus Ohio ka mid ah oo safar aadaya ama Afrika meelahaas ay toole yani inay xagga rabaan ay kusoo soomaan ama reerka xagga jiro inay la soo soomaan oo xabaar noqnaadaan marka su'aalaha ayna weydiinayeen oo annagana aan weydiinay qolada caafimaadka waxaa ka mid ahayd haddii aan qaato tallaalka hal xabo ma maqnaan karaa oo 3 bilood camal ma maqnaan karaa su'aasha oo marka dhaqaatiirta aan weydiinay waxay dhahayaan haa waa yani tallaalka waxaad dhaantaa qofkii oo waxba qaadanin ayaa dhaantaa oo xabadaada markaad qaadatid 3 bilood ka bacdi ama inta xilliga aad soo noqotid ka bacdi midaada labaad waa helaysaa ayay dhahayaan laakiin inkastoo ay fiican tahay haddii aad awoodid inaad yani aad isla heshid tallaalkaada oo 3 week ama 4 week ama shaadka halka xabaa qaadanaysid yani ay fiican tahay mar walbaba marka halahaas ayaan rabay maanta inaan la wadaago community-ga jaaliyadda ku nool Columbus Ohio tallaalkii weli wuu socdaa meelo kala duwan ayaa laga dadka oo yacni laga tallaalay insha Allah anigana anigii group-ka saaxiibaday weli hooshii waan wadeena oo waan ka saacideyneena jaaliyadeena qaasatan reer Columbus Ohio in aan u qabano ballamaha assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh